بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ولا ليال إلهي بأم هضلي تبارك وتعالى إنو سامحي إن المر لبات كوسو نقرنو برنامج أناليسي تحليل فالين إيا فالقين oo ku saabsan doorashadii ka dhacday dalka ma Soomaaliland ka dhacday waxaanan ujeedadeenu ay tahay inaan waxyaalo duruus aan ka soo saarno had iyo jeer maanta labadii saddexdii hore labadii hore ka soo hadlay way ka duwan tahay maanta aad bay uga duwan tahay waxaan isla akhrin doonaa si ballaaran oo dheeli tiran oo aan islaahay waxay ahaan doontaa si hufan wixii nataa'ij ah amba natiijooyinkii ka soo baxay doorashadan maxaa keenay arintaa baan isla akhrin doonaa intaan arintaa gelin waxaan jecelahay inaan halkan ka tacsiyadeeyo walaal bulshada reer Jabuuti ee degan magaalada Ottawa caasimadda dalkan Canada bulshada Soomaaliyeed ee degan magaaladan Ottawa caasimadda Canada bulshada madow ee afrikaanka ah ee degan caasimadda Canada walaal qiimo badan agtooda kulaha oo magaciisa loo yaqaanay amba la yiraahdo Farxaan Xasan Farxaan Saciid Arti loo yaqaanay Ilaahay ha u naxariisto dambigiisana ha dhaafo tabaaraka wa tacaala walaal fiican oon xidhiir dhow leenahay buu ahaa walaalkaas geeri baa ku imatay sababtay dooni ha yeelato waqtigiisii ba gaadhay uu naga hoyday ilaahii abuuray buu u tagay tabaaraka wa tacaala Farxaan wuxuu ahaa nin degan wuxuu ahaa nin oday ah wuxuu ahaa nin bashaash ah wuxuu ahaa nin dadka soo dhaweeya wuxuu ahaa nin dadkiisa u roon oo jecel wuxuu ahaa nin shaqaysta wuxuu ahaa nin ka qayb gala kobcinta bulshada gaar ahaan maaragtay dadka madow iyo Soomaalida iyo reer Jabuuti wuxuu ahaa nin maaragtay ururada sameeya ururadana wax badan ka qabta buu ahaa Farxaan nin qalbi fiican buu ahaa Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala magacayga iyo magaca qoyskayga waxaan ku tacsiyadeynayaa qoyskii uu ka baxay Farxaan oo ay ugu horeeyaan xaaskiisa iyo ubadkiisa waxaan kaloo tacsiyadeynayaa walaalihii dhammaantood meel kastay ka joogaan adduunka waxaan tacsiyadeynayaa dadka u dhowaa oo dhan ee asxaabtiisa ah asxaabtiisii aadka ay asxaabta u ahaayeen si gaar ah saaxiibkay Cabdisalaam oo saaxiib dhow ay ahaayeen oo ah xaaska ama odayga walaashay Zeynab ayaan xaggan ka tacsiyadeynayaa waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan qof kasti oo ninkaas u dhowaa oo la saaxiib ahaa isagana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaaha weyn ee wax walba ka naxariis badan inuu dambigiisa dhaafo jannadana uu geliyo ayaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay uga baryaynaa waad mahadsantihiin walaalayaal raximakallahu ya akhi Saciid waa nagu hoyatay Farxaanow waan ku xasuusan doonaa insha Allah in fara badan waan ku ducayn doonaa intaas waxaan kaga baxay walaalkay geeridii ku imatay iyo tacsiidiisii jazaakumullahu khayran okay ikhwani fillah walaalayaal waxaan u fadhinaa maanta inaan tahliilino ama analysis aan sameyno ku saabsan arinta doorashooyinkii ka soo dhamaaday Somaliland waxaan jecelahay marka hore inaan u mahadnaqo dhalinyaro aad u fara badan oo Somaliland ah oo ii ah sida muraasiliinta oo kale wararka iyo wax badan ba ila socodsiiya oo degan gobollada kala duwan ee ka kooban tahay maxaan ku dhahdaa Somaliland lixdaba way wada deganaayeen si dhowna way ila socodsiinayeen waxyaalooyinkii ka dhacayay maxaan ku dhahdaa halkaas aan joogno oo ah maaragtay Somaliland ka insha Allahu ta'ala waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada dhammaantood waxaan ku leeyahay waan mahadsantihiin hadduu Ilaahay raado tabaaraka wa tacaala magacdooda maaha muhiim
in aan sheego oo maaratay dadba ay soo qoray waraaqadii gale ragas dadkaasi aadka ku la shaqeynaya magacdooda ma aha muhiim in magacdooda la ogaado laakiin waxa muhiima inay isyagu is og yihiin waan li mahadnaqayaa dhammaantiin meel kastood ka degan tihiin marka dhalinyaradaas waan u mahadnaqayaa rag iyo haween baba leh alxamdulillaahi rabbil caalamiin arrinta labaad waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo dirayaa shacbi weynaha jamhuuriyaddaas maratay doorashada qabanqaabisay Somaliland oo duruus u noqotay geeska dhammaantii hadday yihiin shacbi hadday yihiin xukuumad iyo hadday yihiin axsaab siyaasadeed hadday yihiin aqoonyahan hadday yihiin culumo haddii ay yihiin dad kaleeto oo maaragtay ere abuur bale oo maaragtay hal abuuraa ah dhammaantood waxaan ku leeyahay jazakumullahu khayran aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin sida fiican eed arrinta aad u qabanqaabiseen sida wanaagsan eed arrinta aad uga soo baxdeen iyadana waad ku mahadsantihiin dhammaantiin marka inay shacabi waxa la dhahdaa qofku haddii uunan u mahadnaqin wanaaga ilaahay dartii waxa weeyaan ilaahayna uma mahadnaqay waxa yaab leh waxa weeyaan qofka wanaagsan mid baa ii soo qoro wuxuu yidhi sheekh horta adigu qolo ma tahay buu yidhi wuxuu u jeedaa inuu ogaado maadaama aan Somaliland ka hadlayo qolada aanahay marka akhi anigu qoladaanahay dadku way yaqaanaan waxa lagu mashquulana ma aha qolada aanahay laakiin waxa fikirkayga ku mashquul iyo ra'yigayga xataa haddaan bidaar leeyahay mashquul badan inay kaaga bixin inaan bidaar leeyahay iyo inaan buuranahay iyo inaan qof dadka saa u ekahay macna male waxaasi waxa macna leh wax weyn waxaan soo bandhigayo haddii ay waxa aan ku soo bandhigayo aqoontaada wax ku kordhinaysana ka faa'iideyso haddii ay waxna ku kordhinayna iska dhaaf markaasi yani waxyaalada malaad mariid maradka Soomaalida dhex yaala ani agteeda ma yaalo marka anigu qof reer Jabuuti aanahay waxaan ku faraxsanahay meel maratay wadan aan jaarnahay dad aan walaalnahay dad aan xidhiidh sokeeye aan leenahay inay najixeen aan ku faraxsanahay iyaan maratay cabiraya oo waxaan dalkayga la rabo weyn waxaan u dagaalamayo oo u galay jihaadka iyo nidaalka waxa weeye inay dalkayga ka dhalato sidan oo kale iyo si ka wanaagsan baa marka darsi baad bixinaysiin baan hore u iri marka taas baa muhiim marka taas baan ugu mahadnaqayaa bulshooyinka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan min daraf ilaa daraf waxaan iga leeyahay waa mahadsantihiin arrinta saddexaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabisay doorashada min tirakoob iyo diiwaangelin ilaa iclaamin natiijada kumeelgaarka ah yani ilaa laga iclaaminayay natiijada resultaaga iyo maaratay natiijada kumeelgaarka inta laga baahinayay ee lasoo saarayay dadka meel dhow iyo meel fog iyo meel dhexe kaga shaqeynayay waxa ay leeyihiin iyakuna mahadnaq oo waxa weeyaan waa lajnad xataa waxaan war rasmiya ku hayaa oo meel dhow ah in aan 24 saac ka hor intii aanan la shaacin qofka ugu cod badan Hargeysa maaratay tartanka loogu jira maayarka amba duqnimada loogu jiro inay madaxtooyadu ay garan lahayd waa ay qofkaasi marka wax weeyaan madaxtooyadu inay la mid noqoto qofka maqaaxida fadhiya oo labaduba ay war waayaan waxay ku tusaysaa inay saddex arrimood meesha ay jiraan koow shafaafiyo hufanaan inay jirto labo in ay meesha ka jirto wax dhacda sirriya oo shaqada laga shaqeynayo la qarinayo oo iyaka unay gaar u tahay ayna dibad u saarin arrinta saddexaadi waxa weeyaan inay dadka u yihiin dhexdhexaad arrintaasi waa arrin maaratay mudan in la sajilo weeyaan in la sajilo mudan weeyaan admaasatay waxaan la hadlaynin aan dhalay oo iyo maaratay la taliye admaasantiin marka saddexda arrimood aan sheegay waa mahadnaqi weeyaan waajibka igu ahaa inaan u mahadnaqo dadkaasi waxaan kaloo mahadnaq ballaaran u tabinayaa oo inaan ilaawo aanahayn dadka Soomaaliyeed dadka geeska Afrika degan oo si dhow iyo si fog ba ula socday doorashada ka dhacaysa magaalada maaratay gobolkaas ama jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacaysa yani qofku ama ha jeclaado magacaabeen u jeclaanays oo waxa qofku u yaalo weeyaan laakiin waa maaratay wax dadka oo ku farxay waxaan xalay daawanayay gabadhka wasiirad Soomaaliya oo Khadija la yiraahdo oo aad ugu faraxsanay soo bixitaanka walaal Barkhad Batuun
oo intay is ilowday iska martibisay iska dansaysay yaan halka ka arkay marka waxaan arkay raisul wasaaraha ku xigeenka oo fariin u soo diray Somaliland oo aad ugu faraxsan isaga asalkiisu waa halkaas waxaan kaloon arkay madaxdi in Cabdishakur Cabdiraxmaan Bashiir ba arkay oo aad u amaanaya sida ay uga dhacday doorashada Somaliland waxaan arkay jaraa'id caalami oo qoraya oo jazeera net ay ka mid tahay waxaan arkay in durida oo sigaara inkastoo sidii la rabay loogu mashquulin oo qanaadka al jazeera la yiraahdo aan islaahay ma aratay in isbeddel dhigid arintan ma aratay suu ibraasiyo waxa weeyaan waa arin yaab la oo gees afay ka dhacaysay arintaasina waa arin muhiim ah weeyaan markaas waxaan jecelahay iyakana dadka meel dhow kala socdo dhan waa dareen ku jira oo ah inay meeshan ka dhacday wax aan horey aan u dhicin marka insha Allah ta'ala halkan waxaan jecelahay anigu maanta akhristaan sameynayo waa laba weeyaan akhristo koobaad waxa la yiraahdaa lambaran haya lambarku adduunka maanta waxa la yiraahdaa qiraa'atul arqam waxa la jirta lambarka waa in la akhriyo cilmiga statistiga waxa la yiraahdaa marka hore waxa la helaa tirada marka labaad tirada ayaa la macneeyaa marka saddexaad istintaaq waa laga helisiyaa tirada marka aad heshid waxa jira bandhowayto kitaab baan soo iibsaday ka hadlaya sideen uga faa'iideysanaa lambarka hadda lambar aragtid inta soo qof ba meesha wax ka iibsatay waxa iibsatay waxa hadda aragtid macnaha sheegaysa marka sidee looga hadlisiya buug weyn oo arinta ka hadlaya ayaan soo gatay kadibna waan akhriyay waxaan marka iga soo baxay arimo waaweyn oo cilmigan aan maanta ka hadlayo aan ka faa'iideysan doono haduu Ilaahay dhaxdo marka halkan waxaan soo bandhigi doonaa wax loo yaqaano lambaro arqaam ka soo baxday shirki ama doorashadii arqaamta baan kadibna tahliilinayna waxaan sameynayna waa falqaynayna kadibna waan ka hadlisiinayna markaan ka hadlisiinayna waxaan soo bixi doona natiijada ka soo baxday doorashada mid garabta loo ah natiijada mawduuciya lil intixaabaat waxa loo yaqaano natiijadii soo baxday waxay ahayd dad baa soo baxay hebel baa soo baxay maxay u soo baxeen baan markaa arki doonaa waa si mawduuciya iyaan u akhrin doona haduu Ilaahay tabaaraka wa ta'aala marka taasi waa mid koobad mid labaad waxaan akhrin doonaa haduu Ilaahay ilaahdo muddo yar isla fadhino ma badna maanta waa 30 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo waxaan isla akhrin doonaa arin ku saabsan Soomaaliland halkii u jeesanaysa maanta kadib yaani wa inaan akhrino waxaan soo baxay oo doorashadan ka soo baxay maxay Soomaaliland u sidaan oo ah fariino maxaa fariin ku jirta marka ilaa 3-4 fariimoodna waan akhrin doonaa haduu Ilaahay tabaaraka wa ta'aala horta marka hore aan ku soo noqdo wixii meeshan inoo yaala kow horta waxa inoo yaala arinta ah dadka qornaa inay Soomaaliland footeeyaan waxay ahaayeen dad lagu qadaray maaragtay tiradoodu milyoon iyo 560,000 oo qof yani dadka diiwaan gashanaa waxay ahaayeen 1,000,000 iyo 560,000 oo qof Soomaaliland tirakoobkiigu 4,000,000 oo qof weeyaan dadka Soomaaliland degan waa 4,000,000 yani tirakoobyada ofisiyeela oo adag lama sameyn wali oo maartay saasa laakiin ilaahas bay u dhahay 3,000,000 iyo badla 4,000,000 weeyaan marka dadka inay intixaabaad galaan oo codeeyaan wax weeyaan 1,000,000 iyo 560,000 oo qof weeyaan okay dadka tagay foodkii sameeyay waa wax lagu qadaray 600 iyo 900 900 iyo 900 yani 600,000 iyo 900,000 900 iyo 510 qof 510 cod baa la dhiibtay marka dadka codkooga dhiibtay waa intaas yani wax ku dhow 700,000 iyo codkooga dhiibtay milyoonkii qof marka isku celcelisid waxa inooga soo baxaya dadka codkooga dhiibtay inay ahaayeen 700,000 marka taas waan ka hadli doonaa tahliil baan saari doonaa arintaas maxay ka dhigan tahay 700,000 oo sajila inay soo kacaan oo ay doorashada yimaadaan marka lambarka inuu xajiyo
lambarka labaad oo inaan xajisanaa waxa weeyaan oo halkan isagana aniga agtayda muhiim ah waxa weeyaan waa lambarka ah in maxaan ku dhahdaa in doorashadii markay dhacday wixii in waxaan aad isku dul dhigayaa anigu golaha wakiilada iyan aad isku dul dhigi doonaa golaha wakiilada waxaad ogtihiin gobol kale raado sool kulmiye wuxuu ka helay shan qof in wadanna 4 bay heleen u cidna waxa heleen 3 exaa la socdaya dadka waxaan waan akhrin doonaa kulmiye shan buu ka helay 4na waxa helay wadani 3na waxa helay ucud gobolka sanaag kulmiye 4 buu ka helay wadani shan bay ka heshay ucidna wuxuu ka helay 3 gobolka togdheer kulmiye 4 buu ka helay wadani 7 buu ka helay ucidna 4 bay ka heshay gobolka awdal kulmiye 5 buu ka helay wadani 5 bay ka heshay ucidna 3 bay ka heshay gobolka saaxil kulmiye wuxuu ka helay 4 3na waxa ka helay wadani 3na waxa ka helay ucid waxay ino soo haray Hargeysa ama Maroodi Jeex gobolkaas yaa ino soo haray kulmiye wuxuu ka helay 8 wadani wuxuu ka helay 7 waxa ay ka heleen in ucidna 5 codadkaas marka aad isku geysid wuxuu helay kulmiye 30 cod golaha wakiilada ee Somaliland u ah xeer dejinta amba sharci dejinta amba ilaalinta xukuumadda iyo dowladda socodkeega wuxuu helay kulmiye 30 cod wadani wuxuu helay 31 cod wadani wuxuu helay 30 oo 20na waxaa helay ucid iyo arintaas iyaduna waxay u baahan tahay tahliil bay u baahan tahay analysis in la saaro codka sidan u qaybtamay ee ku baahay axsaabtii ku tartamaysay maxaan ku idhaahdaa tartanka ka dhacay magaalada waxa jira maartay jamhuuriyadda Soomaaliland okay arintaas marka ka baxno waxaanu imaneynaa arin kale oo iyaduna muhiim ah arinta kale ee muhiimka waxa weeyaan arinta kale ee muhiimka waxa weeyaan waxa jira magaalada mid soo qaado gobolkaas Maroodi Jeex ama Hargeysa caasimada ma yarka amba duqa magaalada tartanka loo galay waxa helay nin la yiraahdo oo wada taqaanaan Cabdul Kariim Maxamed Mooge fanaankii weynaa Soomaaliyeed oo dhalay marka codka uu ku soo baxay hagan tirada 17 waxba ka saxsanin iyadoo ma sixi doona insha Allah macna ma la markii hore wax la soo diray waxa uu helay 26,000 iyo 299 cod halka lagu soo bixi kareeyay 5,000 cod qofku 4,000 3,000 5,000 buu soo bixi kareeyay laakiin isagu wuxuu helay keligiisoo waxa cod soo saari kari lahaa 5 qof shan kale isaga iyo 4 kale cod ay ku soo bixi kari lahaayeen ayuu keligi la socday marka halkaas wuxuu ku helay 26,299 ninkaasi oo ah wuxuu yahay inuu ii sheegi doonaa qabiilkiisa maaha fikradda iyo waxa uu yahay inuu sheegi doonaa waxa kale oo halkan inoo qoran walaalkeen Barkhad Batuun oo taqaanaan oo isaguna ku soo baxay 20,231 sawt halkan waxa noogu qoran gadaasheeda 22,000 laakiin tirada ofisiyalka ugu dambeysay natiijada way soo bixi doontaa laakiin tan iminka kubilgaarkii intaas bay sheegtay 20,231 buu ku soo baxay iyaduna waxay ka dhigan tahay wuxuu soo saari kari lahaa soo dadka isaga ku ururay ee ummadu ay ku ururisay ninkan ilaa iyo 5 inoo kaleeto amba 4 kaleeto isaga 5 buu ku soo bixi kari lahaa marka taas waxay ku tusaysaa iyaduna maxay ku tusaysaa iyaduna waan akhrinaa muxuu yahay Barkhad amba muxuu yahay ninkana waan isla akhrin doonaa haduu ilaahay raado tabaaraka wa taala iyaduna waxa weeyaan wax inoogu jira arrimaha inaan ka hadlisino aan u baahanahay xagga tirakoobka okay
ان وكيلada golaha wakiilada amba golaha kelmadda hatta wakiilada waan sharxi doonaa insha Allah macnaha ay ku fadhido ان ay kaga fiican tahay aniga agteeda yani fiqhigayga wa fiqhi waxaan sheegi doono ay kaga fiican tahay majliska la dhahdo baarlaman amba ay kaga fiican tahay kelimadka la isticmaalay ee kare oo ah assemblée nationale nationale sa Djibouti oo kale ان kelmadda wakiil maxay ka dhigan tahay baan sharxi doonaa duulaha tabaaraka wa ta'ala marka in hadan intaas iyadana aan kaga baxo waxaan kala oon jecelahay inaan halkan ka tilmaamo arin kale oo muhiim ah arinta kale ee muhiimka ah waxa weeye arin ku saabsan in haweenki isa sharaxay iska sharaxay in usku sharaxay in labadan doorasho isa saarna tii maxaan ku idhaahdaa golaha wakiilada iyo tii kaleeta ee loo tartamayay maamulka dowladda hoose ee loo yaqaan maayarka iyo wixii la halmaalaa dowladaha hoose in dumarku horta qofna kama soo gelin golaha in wakiilada 28-kii u tartamay dhammaantood rag bay noqdeen arinta iyadana taxliil baan saari doonaa laana lambarka waa inaan ka hadlisiino lima maxay rag wada noqdeen oo haweenkii u soo bixi waayeen arinta labaad meelahan kaleeto een ahayn maxaan idhaahdaa golaha aan ahayn wakiiladana wax yar baa soo baxay oo fara ku tirisa oo dumar ayaa soo galay marka iyada nafteedu waxay u baahan tahay iyadana akhristaas marka tirakoob marka aan ka hadlayno statistigu horta waxaas baa inoo yaalla statistigii inoo yaallay waa intaas weeyaan waxay inoo yaalla statistigii ka qayb galay kuwii qornaa waxay inoo yaalla statistiga ku soo baxay golaha wakiilada iyo rag ay haween la'aanta iyo labadan nin ee codadka ugu badan helay sababta ay u heleen inaan isla akhrino marka tan baan analiiska aan saarnaa taxliilka waxaa jira waxyaala badan oo aan akhrin doono waxaa jira mid inoo soo socoto aad u qurux badan oo u bixiyey Somaliland waxa ay dhigaysaa casharo laakiin ardaydii ay ka maqan yihiin waxaan arintaasi ku akhrin doonaa xalaqa afraad oo inoo soo socota haduu ilaahay tabaaraka tacaala dad fara badan baa ayaa sugay darsigaas macalimiintii dimuqraadiyadda geeska afrika waxay noqdeen Somaliland laakiin ardaydii ma fadhiyaan fasalka way ka maqan yihiin xisadii bay way jareen amba mayso xuduurkii may sajilin amba waxaan oran karnaa ma rabaan inay xuduurka sajilaan amba waxaan oran karnaa si xun bay wax u akhrinayaan fara badan oo la sheekaystaa jira oo Djibouti iyo Ethiopia jooga oo kala sheekaystay arintan way dhex joogaan qaarkood Soomaaliland halkii say u akhrinayaan waa si aanan sax ahayn marka arintaasi waa muhiim ma ka hadli doonaa darsigeena inoo soo socda insha Allah imika waxaa jira magaalada gobolka Awdal anigii ni sheegayey imika anigii akhrinayay sida maartay loogu soo kala baxay gobolkaas dadkii ku tartamay maxaan ku idhaahdaa oo tartankaas ay Awdal ahayd maartay meel shan sadex marka shan sadex baa noqotay waa wax u baahan inaa lagu akhriyo si cilmi ah loo akhriyo siduu kulmiya shan u helay siday wadanina shan u helay siday u cidna sadex u heshay gobolkaas in Awdal waxa cajiib ah wax weeyaan oo in la akhriyo u baahan iyaduna wadartan ugu martaba kale isku wada geeyo sodon iyo kow iyo sodon iyo kow iyo labaatan yacni se u towsicisantay iyadana waa isla akhrinaa waa sodon kulmiya oo wixii oo dhan sodon iyo hal wadani ah iyo hal labaatan iyo hal xisbiga u cidaa okay waxay dhahdaan culummadu marka ay ka hadlayaan in la akhriyo statistiga natiijada la gaadho tirakoob marka la helo marka in la akhriyo la rabo waxay dhahdaan laba arrimood isha lagu hayo ku waxay dhahdaan isha lagu hayo
waxa loo yaqaano tiradu inay tahay tira xaqiiqi ah. Waa number 1. Number 2 waxay raahdaan qofka akhrinayay waa inuu isku dayo inuu ahaado qof ka dhadhaxada waxyaalada dadka kale taasiirinaya. Imi kama talan ahzaabtan isaysta aanu midna kuma jiro kulmiyana meehi wadanna meehi nuucidin bal xataa dee xaqba umalina Somaliland ka footeeyo oo ma haysto jinsiyadda Somaliland qof reer Jibuutiyaan ah. Arrintaasi markaasi waa arrin muhiim ah. Qofku markuu akhrinayo waa inuu si cilmi ah u akhriyo, waa inuu si mawduuci ah oo objective ah oo dhan ma jiro inuu ahaado yaa muhiim ilaahdan. Qolo kale waxay dhacdaan qofka isku dayay inuu akhriyo tirakoob waa inuu laba arrimood yeesho. Waxay dhacdaan waa inuu yeesho caqliya takhyiliya, waa inuu yeesho qof caqligiisu waxa horyaalla ka ballaaran yahay, waa inuu isweydiin karo isweydiinada maqan matalan, waa inuu qof yiraahdo ma waraa hada maxaa waxa ka dambeeyay doorashadani maxay sidan ugu dhacday maxaa keensaday inay dadka Somaliland maanta sida sameeyaan inuu jaraa'idka waxa lagu qoraya ka korkaco uu eego ma waraa al-ahdaas waxa dhacaya muxuu dhacaya. Qofku markaa waxa yiraahdaa waa inuu yeesho khayaal, waxa yiraahdaan khisbul khayaal, waa inuu leeyahay waa inuu khayaalkiisu barwaaqaysan yahay. Qof khayaalkiisu barwaaqaysan yahay oo waxay dadku arkayaan isku daya inuu dhaafo oo wax kale arko, taas bay dhacdaan. Arinta labaad waxay dhahdaan qofku markuu isku dayo inuu akhriyo raqam ama sheefar markuu akhrinayo waa inuu sheefarka markuu arko sheefarka inuu nu arag lambar ee waa inuu arko sheefarka wax kale oo ah waxaas oo ah inuu yahay tawajjuh. Yaani sheefarku ama raqamku sheefarka rafa farasiiska raal noqdo raqamku ama lambarku ama tiradu macnaha ay leedahay ma aha qof qof loo geeyay sida waxa loo yaqaano al-ihsaaiyat al-kamiyya wax laada tirakoobka maaratay quantity-ga la isku geeyayno waxa footeeyay inta mata saa sheegnay wax ku dhaw maaratay 170 dadkii qornaa ee diiwaan gashanaa waxay ka dhigan tahay waxaan haynaa wax rada kam laakiin waxaan u bedelaynaa kam kan tiradan tayaanu bedelaynaa macnaheedu waxaan u bedelaynaa in tawajjuh aragtibaanu bedelaynaa waxaan dadku sidee u fikirayaan reer Soomaaliland markaan ka dhaqaaqno statistics-kan waxay nooga soo baxay aragtida dadku ay leeyihiin maxay tahay. Okay, taasina waa wax ilaada lagu akhriyo ka dhigan tahay marka la akhrinayo lambarada statistics-ka. Arrin saddexaad baa iyaduna jirta marka la isku dayo in statistics la akhriyo sida imika akhrin doona hadduu ilaahay tabaaraka ta'aala waxaa la dhaafaa waxaa la eegaa dadka maxaa diray dadku inay talaabadan qaadaan tawajjuhi waa tashay dadku kulmiyana soddon baa wakiilada geysay golaha wakiilada ee baarlamaanka wadanina waxaa la geeyay 13 qof baa la geeyay ucidna waxaa la geeyay 21 qof 28 qof saabay u qaybtameen. Okay, aqliga markaas wuxuu ku weydiinayaa dadkan inay sida u qaybtamaan oo dadkan degan Soomaaliland ay sida u qaybtamaan maxaa keen waxaa kaloo jira codad soo baxay dad marka la eego isku haysta inay yihiin dad dadka kale ka badan amba dad dadka kale ku xoog badan amba dad dadka kale ka sarreeya maxaa keenay inay dad la filayay in laga sarreeyo sida anagu iska dhaadhicinay maaha sarreey jirtee inay ku cod bataan kuwii u haystay inay dadka ka sarreeyaan maxaa isbedelay inqilaabkani muxuu yahay wa akhris u baahan cilmiyadu. Okay, inta marka imika hadaba u imano waxaan imanna doortii ugu horeyso ah nisbada taswiidka doorashada waxaa dhacda waddanka nool hadalka u fiirsadaya waa hadal cilmi ah waddanka nool ay dadku siyaasadda u soo jeedaan oo mushaarakadu ay sarreyso waxa ay gaadhaa 60% ilaa 85% dadku marka ay yihiin dad soo jeeda oo doorashada si dhaba u galaya oo xaqiiqiya dadku waxay gaadhaan 60% ilaa 85%. Waxay dhahdaan dadku marka ay sameeyaan waxa loo yaqaano istiqaala
amba ay ka qayb gali waayaan doorashada waxay gaaraan wataa aksigeega waxay gaaraan boqolkiiba intay gaaraan lagu sheegaya boqolkiiba 35 ilaa boqolkiiba 45 haddii aad wadan dadka foodka tagaya ee codka diibanaya ay gaaraan 35 ilaa 45 boqolkiiba dadkaasi waxay ka dhigan tahay kuma kalsoono doorashada dhacaysa marka maxay sameeyeen way is casiliyeen istiqaala dadan dadku hadday 68 inta u dhaxaysa ayhiina waxa la dhahdaa dadkaasi waa maxay kalsooni buuxday ku hayaan waxa ka soo baxaya sanduuqa saddex waxay dhahdaan dadku hadday inta u dhaxayaan oo matalan 45 ilaa 50 amba 90 baska dhe hadday u dhaxeeyaan waxay dhahdaan culumada statistics ee doorashooyinka shaqeeyay dadka meesha joogay doorashada waxay yihiin kalsooni la'aan iyo inay ku kalsoon yihiin bay u dhaxeeyaan okay hadan tiradan aan ka hadlisiino Somaliland waa imisaan oranay waa boqolkiiba 70 wax yar laad waa boqolkiiba 70 iska dhe boqolkiiba 70 dadkii diiwaan gashanaa way footeen way codeeyeen okay codayntani marka waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliland waxay maanta ay sugeen inay ku kalsoon yihiin maxay doorashada dhacaysa ee isa saaran doorashada dhacaysa isa saaran kalsooni bay ku hayaan okay su'aal baa marka anaka inoo soo baxaysa qoladii hoose oo Djibouti ay ka mid tahay 34% wax ka yar 54% oo Djibouti boqolkiiba 10 baa lagu qadaray dadkii footay dadkii maartay aad u daba socday ay sheegeen boqolkiiba 10 baa ahayd marka meeshaasi waxa ka jira is-casila siyaasadeed madalan Turkiga oo kale mararkii ugu dambeysay aad buu 80% ayaa footaysay Faransiiska waxaa tagaa 65% inta u dhaxaysa markii ugu sareysay in Mareykanka sanadkii dhowd baa ahayd nisbadu aad uma kacsaneen 60% ku dhawayto marka dadka maartay codayay marka waxay ku tusaysaa okay maanta inay Somaliland ay ka jirto wax laado bisayl shacabi ma bisayl siyaasadeed ma noqono bisayl shacabi waa ku laba waxa ka jira qancin la qanciyay hada u fiirsada shacabiga oo lagu qanciyay arinta dhacaysa inay tahay arin kalsooni buuxda ay ku hayaan mucaarad iyo muhaafidba saddex Somaliland waxa gaarsiiyay tirada waxa weeyaan dadka shacabiga ah waxay gaareen natiijo ah 15 oo dawladdu iska fadhiday golaha wakiilada baarlamaanka lagu dul duqoobay in loo baahan yahay cusboonaysiin tajdiid asdaxdayaan arinta afraad ee tiradan keentay waxa weeyaan isbeddel doon dadku waxay dooneen inay isbeddel sameeyaan marka waxaas oo dhani wuxuu ka qayb qaatay oo ka qayb galay inay dhacdo arintan tiradan aad aragteen ah inay boqolkiiba 70 shacabiga Somaliland ay u dareeraan maaratay codbixinta iyo codaynta inay u dareeraan marka arintaasi waa akhristo koobaad aan ku sameynayna haduu Ilaahay dhaahdo tabaaraka wa ta'ala nisbada dadka ka qayb galay participationku maxaa kor u qaaday waaniga in sheegayna tirada xajista meelaha loogu laamay ee maraajicda ee reference-ka laga akhriyo cilmiga statistics-ka intixaabaadka doorashooyinka ka akhriya inay hadii ay 35 ilaa 45 dadka participation-ka sameynaya ay yihiin waa dadka qoostay doorashada dadku hadii yihiin 45 ilaa 95 hadii u dhaxeeyana waa dad labadii u dhaxeeya qoos iyo millo wax isbeddel bay u dhaxeeyaan dadku hadii 60 ilaa 85 u dhaxeeyana kalsoonidoodu waa buuxdaa waa kalsooni weyn bay ku hayaan doorashada marka Soomaaliland waxay ku jirtaa 60 iyo 85 bay u dhaxaysaa oo ah waxay dhex fadhidaa 70% marka halkaasi si cilmi aan uga hadlisiinay maxaa keenay waa sheegay 5 arrimood ee soo tilmaamay okay arinta labaad waxa weeye waxa aad aragteen golaha wakiilada way ni akhriyay min 6 gobolba haday tahay maroodi jeex haday tahay saahil haday tahay awdal togdheer sanaag iyo solba inta way ni akhriyay waxa kaloon inni akhriyay codadkii lagu kala helay yaan inni akhriyay codadkaasi waxa ii soo baxday marka koobaad waxa la yiraahdo
qayb sanaan fitsan ee wuxuu maxaa golaha wakiiladu waa 80 iyo 2 80 iyo maxaa ku dhahay iyo 2 waa 280 qof 280 kii qof 280 kii ruux ee loo diray inay tagaan golaha wakiilada waxay u qaybtameen marka wadarta la isku wada geeyo oo dhan saynay sheegay 30 oo kulmiye ah 30 wadani ah iyo 20 u cuda okay qaybtan kaasi waxay ku tusaysaa sida soo socota horta number 1 dadku way qaybtameen dadka Soomaalilandarkii siyaasiyan way qaybtameen waxay ku qaybtameen aragtida siyaasadda waxay markaa noqdeen dad kala duwan dhinaca siyaasadda maxaa ku tusaya markaas sool soo qaatay tiraahdo waa 5 kulmi wuxuu helay wadarna 4 buu helay saddexna waxa heshay u cid marka dhinacaas uu akhris rabo inuu socoto sheegi doono tan waa tii kubad waxaan sheegay kulmi wuxuu ka helay sanaag 4 5 bay heshay ek mar labada iyo la kala badiyay 3 bay heshay u cid waa inteedu wax baaysato tugdheer baan imannay 4 yuu helay kulmi 7 ayay heshay wadani helay 4 buu helay maaratay u cid okay waxaan imannay awdal waxa dhacday 5 kulmi 5 wadani ah 3 u cida ek tirada la socdaya marka saaxil imannay 4 3 markaan maroodu jeex imanayna 8 iyo 5 8 ayuu hal iyo 5 laba okay halkan markaan rabno inaan ka hadlisino cilmiyan ama maxay ku waxaan dhahayna dadka Somaliland degan Somalilandarka ah aragtida siyaasadeed ay qabaan aragtida qabiil maaha laana waa sheegi doona taana aragtida siyaasadeed ay qabaan waxay ku baahday 3 xisbi ee jira waxayna ugu baahday si tanaasub ah oo aad leedahay waa la iska agdhow yahay marka ahzaab xisbiyaal loo xisaabiyo hadii xisbiyaal loo xisaabiyo oo 3 aragti aan ku wacno dadka Somaliland waxay qabaan sida bay qabaan inay maartay kanna siyaan intaas kanna siyaan intaas kanna intaas siyaan okay taas waa mid kooda dadku waxay u qaybtameen si xad ah si adag iyo u qaybtameen arinta labaad ee inoogu jirta meesha markaan eegno waxa weeyaan iyada u baahan tiradan in laga hadlsiyo waxa weeyaan dadka Somaliland waxa la rabay inay qeyruhu meeshan ku tartamaan oo reeruhu sidii caadiga u soo baxaan laakiin waxa ka soo baxay wax ka duwan arintaas oo ah in ay meeshan jirto quwad labaad oo keentay waxan dhacay quwadda bayni sheegaya quwaddaasi waa laba quwadood weeyaan okay quwadda koowaad waxa la yiraahdaa dhalinyarada Facebook ku jirta ee Somalilandarki amba hatta Djibouti joogta amba Koonfur joogta amba Ethiopia joogta oo cilaaqad dheer aan leenahay oo aan u qaano jiil thalith generation ka sadaxad maxay ka dhigtay wani macnin doona waxa ay aaminsan yihiin in la isku dhexdaro ina laga guurin reernimada laana wax laga bixi kara maaha laakiin lagu daro kafaada oo qalanka shaqadan qofkani competence male ma u qalan yahay ma u cuntama ma qofkani may qanciyay ninka uu reerkiisu waday haduu qanci waayo ninka kale reer kale uu waday amba xisbi kale ku jiro qanciyay buu dooranaya marka generation kan magaciisa la dhahdo generation ka internetku waa generation dhaafsan laba qoloba say u fikiraan go system ka dadkeenu hore ay u fikiraan oo ah system ka aqliga jamciga reerkii odaygii islaantii xabba maxay way dhaafsan yihiin moodimay wada xurubi laakiin way dhaafsan yihiin system ka aan u fikiraan dawladuhuna way dhaafsan yihiin marka taasi waxay keentay ina uu meesha yimaado Cabdikariim Maxamed Muuge oo uu qaato codka inta leeg in sheegay oo ah inuu helo 26,200 oo qof soodka inta leeg inuu ku guuleysto Cabdikariim buu helay okay waxa keentay inuu maratay barxad uu ku guuleysto ya 20,000 wax ka badan inuu ku guuleysto iyo keentay marka halka uu qofi 4,000 qof uu ku soo baxay amba uu ku soo baxay in 3,900 uu ku noqday maartay uu ku gaaray meel halkan wuxuu ku gaaray qof kale 20,000 oo wax yaani qeyra oo waxan aqligan
jamciga ee Soomaalnimada ee reernimada wax ka baxsan waya marka taasi waa qolada koobaad ee sameysay tiradan nortaala arinta labaad ee tirooyinkan sameeyay waxa kamida waa arinta aan u bixiyay waxa loo yaqaan ta'jiil tanaamil wacyi jiil baa yimiday wacyigoogu yara kordhay wacyigoogu uu kordhay maaha wacyiga loo baahnaa anuu waxa ilaada wacyiga dadka Soomaalida ee generation kan imika Soomaalida ee aan xiriirka aan la leeyahay waxay dhahdaa wuxuu haystaa wacyi 120% wacyigoogu uu kobacay marka aan u bedelo statistics ka tiran naftiisa laana wacyiga aan rabno waa inuu gaaro 160-70 maanta 20% wacyigu waa sara kacay wacyiga kacay waa saddex nooc wacyiga fikirka uu kacay oo dadku fikrad bay leeyahay dad yar fara badan wacyiga siyaasigana uu kacay dunidu say u socotay arkayaan dalalkoodu say u socon way arkayaan wacyiga saddexaad ee kacayna waxa weeyaan wacyiga diiniga dadku diinta awl toole waa lagu shubay oo nimanka bay kaalane qaashayaan waxan muxuu yahay sidaaga keentay maxaa ka aabaa marka saddexda wacyiba uu kobacay marka diintina way ka naqashayaan su'aal bay ka weydiinayaan lima ayad ka keentay xadiisku ma saxba ayad ay ka soo faantay ayadoo uu qof loo dhiibay iska soconayo ma jirtay wuxuu kuleeyahay ayad ila ila eeg sheekh kalaastin yiri sheekh kalaastin yiri quraanka sabab ku qoran ayadan baa jirtay xadiiskan baa jira okay wala naqashaya fiqiga raayiga baa jira ka kala jira wala naqashaya arinta labaad waxa weeyaan wacyiga siyaasiga dunki wala shaqo qofkan maxaa mareeka ka dhacaya maxaa falastiin ka dhacaya maxaa Iran ka dhacay doorasho Iran ka socota oo iyada in akhris looga baahno akhrin doono maxaa ka dhacay maxaan ku dhahdaa in Sudan maxaa ka dhacay Ethiopia maxaa ka dhacay Djibouti tan agteena maxaa ka dhacay halkan qofku arkay reer Soomaaliland ku arkaya marka qof kastina wacyigiisa waa kacay dhinaca kale wacyiga bulshada qofku uu kacaya oo bulshadiisu halkii taagan tahay buu arkaya oo maarsa u fikirayso marka arimahan yaa keenay in tirakoob kan in hor yaalay wakiilada inoo soo baxay anitaasina qiraay u baahantay waa sax weeyaan arinta saddexaad waxa weeyaan waxaa fashilmay wixii loo yaqaanay in guri hoose lagu soo sameynaya dadka tagaya golaha wakiilada waxaa yimiday golaha wakiilada waxaa lagu sameynaya sanduuq ilmaha yar ee dhalinyarada ee dhashay inta ay Soomaaliland jirto oo dhashay amba dhashay oo intani yare maxaan ku dhahdaa 20 sano ugu dambeeyso imika 18 jir gaari qaan gaaray wax uu koog yahay ma jiro sheekadan laga sheekeynayo taariikhiga soo dadka soo dhexmartay maaratay dagaalada dhexmaray reeraha iyo wixii dhexmaray daanaha iyo wixii dhexmaray maaratay waxan isaga macna uma sheegayso waxa macna u sheegay iskool buu dhigtay shaqo sugaya wuxuu rabaa inuu shaqo helo yaa shaqo u sameyn karaya ilmaha ruuxu rabaa ee dhalinyaradii yaa dalkan wax ku soo kordhin kara yaa fikrad keeni kara sideeba waxaasa isaga muhiim u ah fikradda ka muhiimsan waxa uu yahay isaga ilmaha yar marka taasina waxay keentay waxana arkay sidba keentay laano dadka Soomaalidu ama dadka geeska Afrika degan marka tirakoobka caalamiga la sameeyay waxa dhada 56-70 anuu waxaan gaarsiyaa 57 tirakoob fiic baan jirin waa dhalinyaro weyn marka dhalinyaro ka hadlayna waa 30 jir wixii ka yar weyn marka dadkaas baa ugu badan shariicada ugu badan waa sida dadku waa piramid weyn waa waxaan dhada waa haram weyn marka odayaashu way si yaraadaan kuwa maartay lixdanka ayaa haga yara kala durqma kuwa maartay kotoka yar durqma afartanka saa u yara durqma haddii waxa yimaada waxa loo yaqaano ballaarka hoose oo wixii 18 jir ka weyn ilaa iyo 30 jir la gaaray okay dadkaasi baa talada dalka arintaasina waa muhiim arinta kale ee noga soo baxday tirakoobkan waxa kabida dhalinyaro fara badan baa golaha wakiilada tagtay dhalinyaro fara badanna doorashooyinka kale tageen taasina macna way ku fadhidaa macnaha waxay ku fadhidaa dadku waxay rabaan inuu yimaado isbedel dadkani waxaa dhahdaa qofku qaacida marba jirtaan ka dhageystay doktor Daariq Suweydaan wuxuu dhahdaa qofku haduu lixdan jir haduu gaaro isbedelka ma karo isagu isbedelayo haduunan isagu isbedeli karina waxba bedeli karo marka waa inaad garatid qofku goor muu ku guuleystaa inuu isbedel sameeyo wuxuu guuleystaa markuu isagu yahay qaabil taqiir isagu markuu isbedeli karo okay waa suurtagal 19% dad waaweyn oo isbedel sameeya sidii nabiga saxaabada markii uu nabiga Ilaahay soo diray odayaal weyn baa raacay sidii Cusmaan bin Affaan iyo kasi waaweyn baa radiyallahu anhum way isbedeleen marka isbedelku waa dhici karaa waa mumkin laakiinahu ma aha daahiro ma aha fenomen ma aha muuqaal marka saad raadid dhalinyaradu iyagu isbedelkay hore u raacaan
odayaashuna wixii sii yaalay bay ilaaliyaan. Marka qofka horumarka siyaasadda iyo horumarka dowladahana waxa sameeya dadka isbeddelka wada. Marka halkan haddii loo diro arrintaasina waa arrin laf dhabar iyadana tiradan bay noga soo baxaysaa. Arrinta kaleeto 82 golaha wakiilada iga soo baxday waxa weeyaan oo arrin muhiim ah waxa weeyaan qiyaab النساء دمركي أو مكان سي كومبليت مطلقة يرقي أو بقول كيبا بقول قوليه وكيلة قاتل سؤال بان سوي ديننا وحان دقيشتي لابا قبلوت ورسو مالاندرا سعاد قبل هذا وكرر شحنايد كشر رحنايد مقالة دا قبل كساحل يان دقيشتي ويويدي لكن هذا الكيغو هذا العلبيسان هذا الدكن هذا اللي كجرتو وطن نيمو هذا اللي كجرتو قبر نيمو هذا اللي توم قبل إيه هذا اللي كنت جرتوا يا كنت جري أوكي قبل هالك هم رجعنا مركزنا عن كلون دقيشتي إن أدن دكتور دي ويدون أريتها كهذا شيء أطري والله ما عجبين الديمقراطية الصومالية ما دام إن عند صوب حوايين تمر صوب حوايين تمر يلا نظر مركز الله بدأ الريموت إن كهذا جعله أوكي هرت الديمقراطية دو كمرد قنو إن الدت معينة صوصارته لكن ديمقراطيته مركا لو وظيفة لقدقو لفوكسينيو لشقيسيو وإني بولشادو أورداني إسكرده عركي كرتو ماشا دالكا لقد ماموليو مركا إنو جوغو مثلا ما أنت برخط أمان بطو إنو جوغو وحي كرده أنت هاي معنى صومالي ده معنى وشاقيسا إني قبل جوغان ماشاس أو حتى هدي كتلين وايان سياسي ده ويبا وحي كتلين دانا هاوينكا haweenka uurka leh haweenka naaska siina ilmaha yar gabadha shaqeysa gabadha dariiqa lacagta ku sarifaysa ee difaacayaan xuquuqdii dumarka difaacayaan inay codkoodu halka uu gaado waa muhiim baahid laakiin ma gaarin marka anuu laban isbarbar dhigayaa markaas waxaan isbarbar dhigayaa dimuqraadiyadu qasab ma aha inay hebel aan be heblaayo soo saarto laakiin dimuqraadiyadu waa inay soo saarto dad isku dheelitiran صدح ميلود أفكار كل دون وإني ماشي فريان ده سكوئك هذي ماشي سلف فريان ما حد يسكو شجعي وصعب كيس كتوما يا سام مثل برلمان كجيبوتي وكله وصعب كيتون وحن كيلنا صعب كوتوما ويان ده كوا هذي سكوئك يهين ومنافقين وهم ماشي كريان مركز الديمقراطية وإني كيت ده كل دون وماشي خد ضادي كرام أرين تلا بعدي وحويان وإني الديمقراطية وكانتو ده كل دون دين على جنسية يدين على فكرة ده جنسية وإنا هوين كي إياه متلية رقا إياه متلية بايع مشترك إياه متلية إياه متلية أقوية هنك إياه متلية محانكو لها دار دلني يرده إياه متلية أضياشة وإن دات قراني لنا عكالية ما هريرا هون لنا عكالنا وإن لسكرنا حركيو سي متلة مكا لقاها اللي مسنين تدادك الدعدة وفي دفاعي وإن وجرو مركا لقاها اللي دلني يرده إيو شقا دونكي وإن جدادك دفاعي جران حولها بايع مشترك مكا لقاها اللي إلا الظلمين وإن وجرو قفكي دفاعي dumar marka laga hadlay waa inuu joogo qofkii difaaci ee mashruuc uga sidee inkastoo dumar kale waa inuu wada sidee tahay laakiin waa saaxiib marka waa in la iska dhaxarka taasina waa muhiim okay marka waxa leena dimuqraadiyadu waa sidaas laakiin dimuqraadiyadu had iyo jeer waxa ay la salgasha la falgasha laba arimood waxa la falgasha fikirka bulshada ka jira intuu leeyahay diiniyan siyaasiyan ijtimaaciyan saqafiyan diinahan bulsho ahaan kaljarahan waxaas oo dhan siyaasad ahaan halka mujtamaa koritaankiisu halku socda dimuqraadiyadu kama badisee way la socotaa arinta koowaad arinta labaad ee muhiimka wax weeyaan mujtamaa haduu yahay mujtamaa kaljarahan dukuri ah sida ragga u fikira hatta dumarku hadii aaminsan yihiin inuu ninku uu isagu uu xaq u leeyahay inuu baarlamaan tago dumar ma doornayaan rag bay doornayaan wadaalika mar urur aan ku jiri jirnay oo doorashada aan sameyn jirnay Djibouti waxaan arki jirnay dumarku ragu iyo dumarku ragu ma doortaan waxaan ku waran jirnay war dumarna doortaa ma doortaan limada laana ma arkayaan inay gabadhu leedahay ruux qiyaadiya waxnaado inay leedahay naf iyo maamul iyo maskax maamul in leedahay ma arkayaan marka waxa ku xirantahay biseelka bulshadana way ku xirantahay okay arintaas waa la xaliyaa maxaa lagu xaliyaa laba arimood lagu xaliyaa anuu arin ma ogoli Soomaaliland oo ma yareeyo laakiin arin waan ogolahay waxaa lagu xaliyaa in dadka loo sameeyo in dumarka kooto in loo sameeyo intaas dumar uma ka iman karaan lama ogolaba haddii xitaa 500 qof heesha way imanaysaa gabadha ugu sareysa 100 qof heesha yaa soo galaysa
marka waa in kooto loo sameeyo oo kootada dumar baale shan qof dumar baale amba lix qof gobol walba sool sanaag tugdheer awdal maxaan ku dhahdaa saaxil murud jaxmaan inta loo qaybiyo inado gobol weyn kasoo gasho matala inado lix hablood waa inay baarlamaanka kasoo galaan lixdaa dumara waa inay ka yimaadiin gobol walba qof ay ka imaan calaaqal ugu yaraan yani wixii ka basay isaga jirtaan marka taasi waxa lagu xalinayaa in meeshii dumar la'aan ay ka dhacdo waa lagu xalinayaa arintaasi waa lagu xaliyaa. Arinta kale lagu xaliyaa waxaa ka mid ah in la siiyo madaxweynaha amba baarlamaanka la doortay inuu dad cayini karo uu oran karo waa inaan lagu soo daro dad caynkaas oo iyaku tacyiin baa la siiyaa masar oo kale ka dhacdaa wadamada qaar matalan masaarida marka doorasho dhacdo waxaa la dooran jiray fallaaxiin dad beeraleya yaa la soo doortaa kusoo bisma waxaa ka maqnaada aqoonyahankii iyo culummadii marka madaxweynaha iyo baarlamaanka la doortay baa la siin jiray nisbo ay ku soo biirin karaan si ay ugu soo karaan aqoonyahana taasina waxay marka daba keentaa qofkii keenay uu mudaba socdaaye shici ma keenin dee marka anu taa ma jecli laakiin tani kaleeta ayaan ka jeclahay marka kama kalsoonidii kalama noqonna dimuqraadiyadda sida doctor idan sheegtay aadan ka sheegtay kama kalama noqonna dimuqraadiyadda waan ku kalsoonahay sida su'aal sheegtayna waa wax fiican oo waa indho furan oo halka hore eegaysa oo in lagu farxaa weeyaan marka alxamdulillah taasina intaas baan ka oran lahaa arrinta ugu dambeysa oon jecelahay inta aanan wixii tala aan bixin inaan tirada aan ka hadlo waxa weeyaan labadan ruux walaal halka gadaal iga xiga oo ninna uu helay 26,000 wax ka badan ninna helay 20,000 wax ka badan labadan nin waa daahiro weeyaan iyadana waan ka hadlisiinaa waa fenomen maxay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay magaalada Hargeysa matalan haddaan idhaahdo anakaale anaku reera sida matalan dad baa idhaahda anaka Jibuuti le Cali Sabiix anakaale dad baa idhaahda matalan ka soo qaad Hargeysa anaale Buurama anaale dadkii kale waan kale ahay ka soo qaad yani waxa beeninaysa waxyaaladan maanta ka dhacay meeshan anaalada ma jirto waxa leh dadka degan baa leh waxa leh dadka degan waxay rabaan baa leh iminka matalan magaalada Toronto baarlamankiiga waxaa soo galay ina Soomaaliya Faisal baa dhahda Faisal afar nimood buu leeyahay oo kuwa Soomaali laba waa nin madow saddex waa muslim ay ku firsayaa afar arinta afaraad waa xisbiga ugu tira yar buu ku jiraa dowladda weyn ee Canada afarta isagoo ku jira oo ah ayay shacabiga doorteen oo baarlamanka maaratay Ontario ayuu ku jiraa waa cudur xisbiga dhexdan ugu jira ninkaasi marka maxaa lagu doortay marka Toronto aan dhashay oo awoogeygi afaraad baa Toronto fadhin jiray maalmo waxaa lagu doortay waa reer Toronto kow uu yimid Toronto laakiin waa reer Toronto laba dadka reer Toronto doortay saddex fikirkiisa la doortay afar waxqabadkiisa la doortay idan dadku markay halka gaadhaan waxay ka bixin waxa dhacdo anuu iyanahay waxay noqdeen maxaa rabaa marka arintan dhacday maanta oo lagu doortay maxaan ku dhahdaa walaalkay maaratay Barkhad amba walaalkay lagu doortay Cabdikariim labadan ee la soo saaray waxay ku tusaysaa maxaa rabnaa maana saa uga hadlisiin weyn maxaa rabnaa weyn marka arintaasii waa muhiim weyn intaas waxaan kaga baxayaa ka hadlisiintii maxaa dhahdaa statistiga amba tirakoobka waxaan u imaneynaa arin labaad oo ah waxaa dhacday arin muhiim ah waxaan aragnay markii doorashadii ay dhamaatay labadii xisbi xisbiga mucaaradka ahaa oo midna uu helay 30 wakiilada midna uu helay 30 wakiilada dhinaca kaleetana magaalooyinka iyo gobolada dowladda hoosana inta badan ay helay kale iyagu ay markaa isku geeyay ay u badan yihiin way ka badan yihiin kulmiye markaa isku geeyo labadii xisbi ee wadani iyo u cid way taxalufeen taxalufki waxay ku taxalufeen 10 nin bay doorteen 10 nin ay doorteen waxay soo qadimayaan vision iyo aragti ah sidee loo qaybsan awooda baarlamaanka golaha wakiilada ku iyo sidee loo qaybtami doonaa dawladda hoose iyay maartay kasoo qadimayaan arintaas waxaan doonayaa inaan ka jeedo Afrika Madow horta marka hore Soomaalidu waxay u baahan yihiin inaan barano cilmiga la dhahdo cilmiga taxalufka xilfiga inay laba xisbi amba laba dowladood amba laba urur amba laba fikradoodi inay heshiiyaan
cilmiga qaanuunku wuxuu yidhaahdaa xilfigu waxa weeyaan awood awood la heshiinaysa awooddaasi waxay noqon kartaa dowlad iyo dowlad ba heshiinaya matalan waxaa heshiis uu maanta dhex yaallaa strategical ah wuxuu dhex yaallaa maraykanka iyo reer yurub waxa weeyaan taxaalufka labuu leeyahay wuxuu leeyahay waa taxaaluf siyaasi ah iyo taxaaluf xadaari ah ilbaxnimada maraykanka oo reer galbeed uuna iyo ilbaxnimada reer yurub oo iyaduna reer galbeed ah iyo siyaasadooda oo liberaal ah ayaa heshiiyey waxayna ku heshiiyeen waxyaalooyin fara badan oo taqaanaan taxaaluf caskariyaa jira oo matalan otaanka ama nato kii warsaa jiri jiray okay marka waxaa jira dowlado saas u heshiiya waa quwad weyn waana quwad weyn way isku darsanayaan ama waa quwad weyn iyo quwad yar ka greeg waa quwad yar markuu laakiin ku biiro iyo quwad weyn noqonaya marka waxaas waxa macnaheedu waxa la dhahaa waa taxaaluf dowladaha u dhexeeya taxaalufka labaad waxaa la dhahaa wuxuu dhex maraa matalan kasoo qaad xisbiyo buu dhex maraa aragtiyaal buu dhex maraa wuxuu dhex maraa iskoollo fikri ah ayuu dhex maraa waxa weeyaan wuxuu dhex maraa xisbi siyaasi ah oo tala dal haya oo laakiin wadi karayn dowladdii oo ayna u dhannayn tiradii wuxuu la taxaalufi xisbi yar oo ku biira sida ka dhacday waddankan Canada markaabay labadan xisbi isla qabsadaan sida xisbiga dhexe iyo xisbiga demokraatku markaabay dalka maamulaan heshiiskana waxaa lagu galaa waxyaalo shuruudo oo sheegi doono yaa lagu galaa taa waxaa markaa taxaaluf siyaasi maxalli local ah okay xagga qaanuunku waa sidaa shariicada islaamka taxaalufka noocaasa waxay u taqaanaa almucaahadatu cala tanaasuri waltasaacudi walitifaaq way ku qoratay fiqiga islaamka fiqiga islaamku aad buu xilfiga uga hadlaa waxaa ku qoran in lagu ballamo in la isgargaarsado lagu ballamo in la in maaragtay wax la isku taro tanaasurku waa isgarabgal tasaacudkuna waa isgargaar itifaaquna waa heshiis saddexda arrimood buu islaamku kaga hadlaa cilmiga taxaalufka qaanuunka maaragtay xeerashu waxay dhahdaan waa calaaqo taxaalufku muxuu yahay waa calaaqo waa xidhiid waxbaan uga jeedaa waxaan nii sheegayo waa xidhiid heshiis caqdi ah oo dhex mara xisbiyaal siyaasi ah oo darifyada kala duwani ay ku ballamaan inay isku gargaarsadaan siyaasadda iyaka oo marka qaarkood doorasho wada galaya taas waxay dhacdaa doorashada koor amba hirgelinta barnaamij siyaasadeed oo ay ka midaysan yihiin ambase ka hortaga barnaamij siyaasadeed oo horyaallo oo ay ka cabsanayaan amba waxaa la yidhaahdaa xaqiijinta ujeedooyin siyaasadeed oo dantooda iyo danta ummadoodu ay ku jirto taasina waa tacriifka waa definitionka heshiiska siyaasiga ay galaan laba urur ay galaan okay, halkan markaas aan arrintan eegno waxaa dhacday dhexmaray watani hadduu uu cid keliya dagaalamo kulmiye iska melin karayo waa laga tiri badayaa 31 wakiilada hadduu yidhaahdo anna keligii baan dagaal la gali isaguna kaba badin karo 30 buu ahay 30 laakiin dowladdiibu ku darsaday buuq badan ba dhici doona marka maxaa la sameeyaa waxaa la sameeyaa sidaan ay sameeyeen u cidiyo arrintaasi maxaa madaxa ku jira maxay qabaan su-aashu waa taa waxaan dhegeystay nin siyaasi ah oo aqoonyahana oo reer somalilandara oo arrinta ka warramaya oo si mithaaliyo idealistiya u macnaynaya siyaasaddu maaha idealist waanigay sharxay maalintii wado siyaasaddu waa maxaa suurto gali karaya fannul mumkin okay maxaa u suurto gali karayaan ka hadlaynaa labadan qolba iyo miisaamiyan okay aniga markaa maxaa iga soo baxay arrintii koowaad waan sheegay afar baa inaga sheegay arrintii labaad galay maxaa iga soo baxay markaa waxaa iga soo baxaya kow fiqhul miisaan heshiiskan dhex maray ucid iyo wadani oo kulmiye siyaasad ahaan u heshiiyey waxaa soo baxaya miisaankii siyaasadda soo noqonaya miisaanka siyaasaddu had iyo jeer waxaa soo celiya baarlamaan xor ah oo ilaalinaya dowlad iyo dowlad dadka u hirgelinaysa waxay u ballan qaaday baarlamaanku wuxuu eegayaa waxay ballan qaaday may wadaa mise wax shaqsiya wadataa waa la is-ilaalinayaa is-ilaalintan waxaa ka dhasha miisaan walidaalika waxaa dhahaa siyaasaddu had iyo jeer waxay u baahan tahay waa miisaan ida fuqid almiizan hadii miizaanka la waayo laba arrin dhacdo kow hadii miizaanka la waayo labadaas dhacdo maxay tahay midda koowaad waxaa dhacda waxaa loo yaqaan duqyaan siyaasi qola siyaasadda ku xadgudubto oo waxay doonayso ka samaysata sida jibuuti oo kale
baarlamaankii iyo xisbigii iyo dowladdii iyo ciidankii iyo jidaarankii iyo amnigii iyo lacagtii wixii dhan wada socda. Marka maxaa dhaca? Waxaa dhacda dad badan oo jiifo oo gaajoonaya, dad badan oo nolosha ka faraha ka qaaday, iyo dad sacabka tumaya oo in yar iyo in yaroo si yaroo sacabka loo tumayo. Duqyaan baa taa dhacda, duqyaan siyaasi baa dhacda, xadgudub siyaasadeed. Arrinta labaad ee dhacda waxa weeyaan, haddii taasi dhici weydo, ta kala dhacda. Maxaa dhacda? Buruuda siyaasiga dhacda, siyaasada qaboobaata. Siyaasadu haddii qaboobaatana, xayawiyadda beesha, nolosha siyaasadu beesha. Marka siyaasadu si u noolaato waxa loo baahan yahay dad wax wada iyo dad wax kuwa wax wada waardiyeynaya oo waxay sameynayaan daba guraya masaxbaba isqasdeel waa muddo ilaa siyaasadu siyaasadu maaha quraan iyo xadiis maaha waa muddo muddo wax ku saxaysa idan taasina waa muhiim jiddan arrintaasina waa tarees amborta marka arrinta labaad waxaan leeyahay fiqiga siyaasiga ayaa soo laamay maam miisaanka baa soo laamay wala saya saddexaad jirta arrinta saddexaad ee jirtaayi waxa weeyaan ee muhiimka ah waxa weeyaan waxaa jiray saddexdii sare aan soo soconay aan soo dhaafnay cabsi badan baa haystay bulshada Soomaaliland. Soomaaliland bulshada cabsida waxaa haysatay waa ninkii Muuse Biixi Ilaahay maaratay ahaa suga ah wuxuu ku sigtay inuu giilo kala noqdo. Ha sidii giilo kale dawladda inankiisa idantiisa maxaygiisa jagooyin la waa la sigtay dadku waxay yiraahdeen maxaanu ekaanay hageen u soconaa su'aal khatar dhalatay. Waxa way markaa iminka waxa imanaya jagal la iskama qaadan karo dhul la iskama qaadan karo ciidanka diliska marka loo soo yeynayo qof kuma qaadan karo qadaraas la garanayn waxaan oo dhan wuxuu mari doonaa baarlamaan baarlamaankuna wuxuu sameyn doonaa oo ilaalin doonaa arintaas xoolaha dadku ilaalin doonaa arintaas saddexaad weeyaan marka cabsidii daahiradii taqawulka ahayd nin baa meesha gacanta ku dhigaya ayaa burburi doonta waxa iman doonta is ilaalintaas arinta afraad ee ugu dambeysa wax weeyaan in jecelahay inaan meeshan kelmadan ka idhaahdo wax weeyaan waxa weeyaan waxa la idhaahdo war waa lagu doortay oo soo shaqaysay i doortay ii dhiibay ii arkay nin baan ahayey waan wanaagsanahayey waxbaan qabanayaayey ayo hooba laga yidhi itixaankii hore ee ku soo gaadhaysay kursiga macno ma leh itixaankii runtaad bilaabatay itixaanka runtii waa maxay qur-aanka ku qoran tahay kitaabka ilaahay haddaan si cilmi u akhrisano wax badan baan ka faa'iidaysanaa waxay idhaahdeen saxaabadu dadkan adduunka ku ciyaaraya ilaahay muu naga bedilo dadkii hore wanaagsanaa dhasaa bay oran jireen war adduunkan lagu ciyaarayo muu ilaahay dadka naga bedilo annaka noo dhiibo ilaahay wuxuu yidhi wayastakhlifakum unii dhiibi innikuu inii dhiibi maamulkii adduunka fayanduru wuxuu eegi markaa ilaahay kayfa tacmaluuna sidaad u shaqaysaan kayfa tatakallamuun maaha kayfa tuxsinuuna fanna alkhitaab sida loo hadla baaha كيف تقنعون الناس يدخل الواقع عياسي يكون دورتان ماها وحا إميك الله بلا ما يتنفيذ البرامج وحي أعدادك أبالان قاعدة ما دهير قليني إتحانك يرونتي ومانتي ويان مركا إتحانك إميك أدقلي سيد وكيد كين سنة يصدح الرموت السقوط إنا الدعديد النجاح إنا الليباناتي ودفشل من أري صدحان دو كين سنة يا وحو كين سنة يا المصداقية إنا يرونك آهيد وحاد شاكيسي مركا عم بوضعي amba waad fashilmi waa najiix baan jeeda ambase runtaadii baa la ogaan doonaa oo hadalkaagii camalkaagii baa isku soo dhawaan siyaasadu maaha qofku wax kastuu ballan qaaday inuu hirgeliyo maaha leanno waxa ku hor iman doona caqabaad marka aad siyaasadda aad gelin aad moodin inay taalo meesha oo marka aad siyaasadda gashid ku hor imanaysaa jirta waxaa dhahdaa siyaasal waaqiciya taa dhahdaa realityga marka aad imatid maaha siyaasal mithaaliyadii aad aaminayd maaha u kale markaasi waxay kuu sheegi doontaa inaad dadashid inaad wax ka hirgelisid dadkan aad la socodsiisid waxaa dhibaato ku hor yaalla si aad u ilaalisid misdaaqiyadaadii marka dhalinyarada fiican ee la doortay amba gobol la doortay amata waxa inii yaalla wax weeye walaalayaal reer Soomaaliland oo dadka madaxda noqdo saddex arrimo kow maanta bio amba environment amba deegaan sumaysan baad dhex fadhidaan ilaaliya quruxda Soomaaliland oo in la fashilinin tajribadan dimuqraadiyadda ee ka dhacday Soomaaliland labo waxa ah inaad ku dadaashaan in aad dadka bini aadanka noloshooda wax ka bedeshaan muhiim maaha in dimuqraadiyaddu ay noqoto codayn ee muhiimku wax weeyaan natiijada dimuqraadiyya dadka noloshooda waa in wax laga bedelo dadka noloshoodu waa maxay ani waxa ila tahay dadka noloshoodu
Somaliland dar markan joogno amba Soomaaliya kale amba Djibouti wa afar in madweyn wa afimat wa iskool wa shaqo wa kaabadaha dhaqaalaha xasku xiray wa dikado wajidad wa maratay wa jidad la dhisa maratay een boorar iyo maratay maratay dikado la dhiso iyo wixii la halmaala dhaqaalaha oo la fudaydiyo wa inaan dadka bini aadanka noloshooda kor loo soo qaado intii la karayo waa in la dagaalamo bataalada waxa loo yaqaan shaqo la'aanta la dagaalamo arintaas waa muhiim arinta ugu dambeysa saddexaad waxa weeyaan indhihiini waxa ku soo jeedisheen caalamka Soomaaliland waa in taana iibgeysan oo tiradana war Soomaaliland si gaar ah loo eego si ay u noqoto example ama model ay u noqoto namuudaj ugu noqoto bariga iyo geeska Afrika arintaasina taswiiq qaba in yaala marketing ba in yaala ilaan ma tusku meereysataan ila meereysa macna male amba han wada meereysana macna male han wada joogno han kala shaqo tagno fikrada saxdi waa taayeen han wada joogno baarlamaanka ku niqaashno laakiin dunida han shaqo tagno adduunka arabta adduunka islaamka inuu dintiin ilaalinaya soomaalida inuu meersan walaalaha kale ee maarta geeska afrika inuu meersan iska iibiya inuu ka tanaasulo afkaartina waxaan aad ugu farxay in abwaana oo kasoo baxay gobolkan aan ka hadlaynay Marood Jeex oo mar Djibouti joogay oo dictator geelay lahaa waa nin wanaagsan mar dhawido la wareysanay wuxuu waxaan nahay meesha quraate ee geeska Afrika dimuqraadiyadka qadarkiisana waan haya adban oo farxay inuu dhalay meesha quraa ee geeska Afrika dimuqraadiyadka shalay laakiin si karo lahaa markuu Djibouti joogay abwaankaas adban abwaankaas uu amaanay horena uu amaan jiray laakiin mararka qaar kood maaratay rag la dhahdo إن هل أبورده ويركفان هسك إلى ليان كفتان كبدان إلهي بقرآن كوري ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون ديحو البو يكتب عشان ما كإن ديحو البو إلا الذين آمنوا وإن بوك صور ربتي إنت الله صور ربتي مؤمنين تعال نغضة وديحو البو يكتب لنا تدك هل أبور كأ ما كإن تاسبان جعلا إنان سكيلتا أغو وحان نبالان قاضية درسي مهمة فوقه سومالي لاند وحاك سعد درسي ديمقراطية داد لكن ارتيدي ومقيه المحاكي انا سسوغي دونا درسيات ايمانيو درسيغي كلا فانكا كوسابسانا حمودين انان كما قنحي عم بودسين هي كوسو دونا درسي كلا مهمه او كوسابسان ان جيبوتي او لهدو ان جيبوتي وحا ويه مخا كسو سوقدا هر سنه غديهغا يدو دراسه ان سو باري وني سو بندي دونا وان كلون كهدي دونا ان شاء الله تعالى دور شوينكا كونفورتا يبوقا كتاغان waan kaloon ka hadli doonaa insha Allah waxyaalo badan oo diiniya oo fikriya oo ay ka mid yihiin lacagahan lagu iibsado imika oo fiiqul muamalaad oo dood weyn ay ka taagan tahay oo dadkii oo dhan ay ku shumeen oo xoolahooda ku ay galiyeen lacag baa lacag keenta innal insana khuliqa halu'a yadna waan ka hadli doonaa insha Allah wad mahsantihiin wa kulan dabuuxi sale jazakumullahu khair assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.